السلام عليكم. دعوت الكسر هذا ايرو تي في برامج كني مالي لا ها ابرونا شو. ما انت وحكال لنا تاريخ ذا سوجرينكا وفاع وين جيسك افريكا بريغا افريكا. وحكا ورا السنة يا مانتا سوف في ابرونا. ان وحيا بك سابسن لغنكا دينتا بلشدا يسبدلكا اي سمسي ان جيسك افريكا. كسر دو برامج بسم الله الرحمن الرحيم. أرجل ونكسل مركلة وبرنامج كي أبرون الشو سدوا وينوشة جوريها وأنت وحنا نقول استاج دونا غيبة كمدة نلاش بالشو يكون ده غن برجع يجيسك يبدأ عصبة مركا وين كده وين واتهاي إن برجع أفريقيا دتك كنول وحي سو أركان إن فكرة أهان إيه لغنا هام بأيام رملا إنا سوق هذا إنه مركو جور سو وحرب إنا كويديو بالكور إن صدح ذا ودن جيسك أفريقيا جوجو إن كلا دونا شاهانتا إن حق برشدة بسم الله وسؤال هذا مدن رمتي مركز لقاها اللي يو باريغا إيه جيسكا وسكو حيران جوكولا فيها عان ودامادة الصومالية يتوبي كينيا أيا إنتا بدن وحاكا جيلا لولن إنا سياسة دا دقنكا لقالها الرقتدا سياسة دا مركز برشا عان مركز سيلو إيهو أدو كلا دوينيهين هادانا وحاكا جيلو برشوين ترحا ودامادة يتوبي إيه كينيا أو أبو ريج جمستها أو أحسو دي مال السمعي بشوي كاسو بشوي كسو ماليت ويا مانتج جمسته إنتو صوت كايمان بتشيلن وحمانت اللوية ريتوبيا يو كينيا بتشيلن لكن دول يدت سو ماليت ويتشيلن كا جمستها مركو يميت عدام كوبلا ودلك كينيا وكله كون يسقال بقول يصدع يلح ذن كي كهر ودن كينيا اللي على بتشيلن ماشى مانتج نجوجلو يسلي دت سو ماليت بعدكنا dulka Soomaaliyeed waa dulka balaaran inta maanta uu yahay marka Soomaalidu waa koosar meel walba looga dhigay Soomaalidu maadaama ay ahay dad dul balaaran haysto oo dagaal yahana ah waxay furteen dul aad u balaaran dulna waa dulka Ilaahay ku gaadiyay oo ay deganaayeen sax marka dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan geeska Afrika iyo bariga marka la oranayo inta badan marka ay adduunka laga sheekeynayo dadka ugu badan ee la hadalaya ama laga hadlo waa Soomaalida waayo waxay degan yihiin dhul aad u weyn oo gacan ka tojara ilaa iyo magaalada Mombasa hoosteeday degan yihiin waxay degan yihiin badweynta India oo dhan ayaa waxay dhabar u tahay dhulka Soomaaliyeed iyo badda cas marka dadka Soomaalidu hadii taariikh laga hadlayo dhaqan iyo siyaasad iyo nabad iyo horumar waa qasab inay ku jiraan waayo waa mulkiilayaasha dhulkan marka Kenya waqtiga ka hor dadku way kala duwanaayeen oo Kenya waxa la yaa saddex qoomiyadood ba dadka degan loo kala saaraa shanta qoomiyadooda afrikaanka ayaa saddex ka mid ah degan waa bantuga iyo nailotiga iyo kushitiga dadkeliya inaga dadka kushitiinu ka midna marka qofka soomaaliga waa in uu fahmi karo dhulka asaga inuu leeyahay ma aha dhul uu Kenya marka la leeyahay dhulkan asaga iskale macnaha east african aan ha isaga loogu yimid dhulkan deegaanka asaga loogu yimid soodintii geelisba daaqay lamanga waa hadka tanzania hadda iyo kenya geela soomaalida halkaas uu daaqay lag magaado meesha liyaado magacaas magaado waxa kasoo jeeda waa qabiil soomaaliyeed oo waqooyiga soomaaliyeed degan kolka qofka soomaaliga ah isaga lagu soo fiday halka dadba u haysta inuu soomaaliga soo duulo ma soo duulin inagaana lagu soo fiday marka kaas halka soomaaliga tanaasulay soomaaliga saas ma loo kara tanaasulay kelimaa aanay cadaadis iyo dhibaato iyo dagaalo iyo waa isugu tagay gaalada islaam boo isugu tageen soomaalidu marka kenya marka laga hadlayo wadan yani hadaan u yimaado bulshada kenya iyo sidee u arkaan iyaga soo arkaan iyo soomaalida warkaan ayaa hadana ayaa ku xigta bulshada kenya gumeystaha ka hor duulaano iyo dagaalo iyaga iyo ummada soomaalida dhex maray ma jirin marka soodinta la abuuray ayaa waxaa bilaabday juqraafi siyaasadeed cusub iyo isriixriix iska dhici baa timid soomaaligu marka maadaama uu dhulka deganaa ingiriisku wuxuu u arkay threat ama wuxuu arkay carqalad haduu soomaaliga dee lamaanga uu sii deganaado caruusho iyo meesha liyaado moshi iyo sagida waa bartamaha tanzania soomaalida halkaasay deganayeen iyagoo warmo uga sito oo gool uga wato ingiriiska marka dowladda kenya wuxuu ku booriyey in soomaalida dagaalo badan lala galo soomaalida gudaha ku jirto oo aan ahayn gudaha soomaaliya marka waa taariikh dheer oo ka warrami doono oo 36 ilaa iyo 76 markii nfd kenya lagu daray aan kaga warrami doono marka bulshada haddaan soo koobo reer kenya ama dadka kenyaatiga waa dad inta badan dad aqoon leh waa dad degan gumeystaha waxay ka dhaxleen cilmi iyo deganaan iyo ismaamul bay ka dhaxleen marka qofka kenyaatka ah boqolkii qofka kenyaan ah hal qof baa laga yaabaa inuu noqdo qof guhaatamo oo agarasifa
أنت بنا واحد ده جنب مركا مركا هذا ورئيسته علاج إدارة الصومالي ده هو حيان مشرته وحيو أركان قبل الصومالي بنو يهاي فرصة جوريسة أو نقالة سنتو أو بحال لقى فايدة لقى فايدة استو قومية اللي على كيوكيو واحد جرا وده كان أنت بدل نقالة أنا هيشتو سيستم كان لون ناس نوجي قومية ده سوى حيد درنتي إن درك لقى ريحانيو مركا يجا مويان لكن أنت بدل وكلا كينيانكا وده سكت جنب مركا ده كي ما كان سوق كوبو runti geeska afrika iyo bartamaha saameynta ay ku leedahay waxa kaliya la oran karo waa aragti uu gumeystuhu ki hore iyo ka hada joog way gumeystii buu jooga gumeystahana wada salaan hada ciidamada Soomaaliya ku jira ee Kenya rabitaan Kenyaanka ka yimid maaha waa aragti la kor kariyay oo xagga sara oo reer galbeed gaar ahaan Mareykanka saldhigaha laga sameeyay coastiga dabadeedna waa laakiin shacabkooga iyo ciidankooga hadda la sheekaysato dad marxaladaasi iyo u diyaar ma aha waagirtay daawadayaal in barnaamijkeeni Abrona Show halkaan uu noo sii soconaya waxaad naga daawan kartaan irotv.com iyo social media hadaba bulshada ku nool geeska Afrika ee adduunka sibu arka ayagana sibay u arkaan markaan ka hadleyno in dhinac dhaqanka in bal in inofa faay kala duwanaashaa is arkid waxaad moodaa in hadda xilligan la joogo aroosyada markaan idid in Ethiopia Kenya Soomaaliya inay isku mid noqdeen bal arintan ay waran een horta runtii marka laga hadlayo isdhexgalka bulshada waxyaabo diidaya jira waxyaabaha gundhigu waa diinta waa dhaqanka iyo caadooyinka diinta oo maneena macnaheeda dhaqanka isdhexgalka bulshadu marka inta badan isma diidano laakiin waxa isu diidayo markaan ka dhimaano xukuumadaas aan sheegay siyaasadda wadan walba lagu hago Ethiopia siyaasad baa lagu hagaa Kenya Somalia siyaasadda Kenya waa noo ka hadalnay oo siyaasad inta badan xirxiran ma aha waa siyaasad la dhexgeli karo oo wax badan laga soo fujisan karo haddana ila Ethiopia uu imaado Ethiopia dadkeedana waxa weeyaan waa dad aad u kala duwan caadooyin iyo dhaqamo kala duwan oo fara badan leh dadka Ethiopia inta badan maamulo waa dadka loo yaqaan buuraleyda Abyssinians ama Highlanders kale yiraado Tigray iyo Amhara u badan inkastoo hadda Oromo ay maamulka haysato Soomaalidu sidee loo arkaa Ethiopia sidee Soomaalidu aragtaa baan marka aan ka hadlayaa dadka Ethiopianka intooda badan Soomaalidu waxay u arkaan dad yaani noloshooda geli kariya ciriiri ayay u arkaan waayo waxay xambaarsan haa waxay xambaarsan yihiin 10 qarni oo dagaal ah oo qoran oo laga soo sheekeynayay marka qofka Ethiopianka dhabta marka la aragto oo de qofka qalbigiisa ka hadlayo wuxuu u yaqaanaa Soomaaliga inuu yahay qofka kaliya dhalkiisa wareej yani dhalkiisa yani runti meeshaasi yani ama de dhal wareejin kara ayuu arkaa waxa jira marka qaybo kamid ah ma helaan ama ma soo gaaraan darka siyaasadda Ethiopia inteeda badan qoomiyadaha ku nool oo dhowr iyo 18 qoomiyadood ah intooda badan darka siyaasadda ma yimaadaan baarlamaanka way ku jiraan laakiin talada dalka waxba kuma leh marka Amhara iyo Tigray iyo Oromo iyo Somali afartaas inta badan is aragta afartuna nin walba waxa uu aaminsan yahay saddexdooda waxay u arkaan kale Soomaaligu hadii uu dhulkani ku soo durko oo maamulka iyo agaasinka uu la wareego inay dabar go'ayaan buu arkaa laakiin qofka Soomaaliga ajeeb waxa ah qofka Soomaaliga intaba uu la shaqeyn kara qofka Soomaaliga cidda oo ma arka cadow qofka Soomaaliga ah wuxuu mararka qaar ilaawaa guulihiisi wuxuu ilaawaa godobtiisi wuxuu soo dhaweeyaa cid walba xuduud ma leh macna xuduud ma leh sababtoo ah qofka Soomaaliga ah habashida waxay yiraahdaan ya Soomaaliyeed ya jawaan in hoos yelim waxay ka oranayaan qofka Soomaaliga uu qeyl qeyliyaa oo waa qof markuu hadlayo Soomaalida gaar ahaan uu qoyay aad bay u qeyliyaan haddana waxay ku leeyahay calool ku sid ma leh qofka Soomaaliga ma aha qof uurka mariid ku leh oo xumaan xambaarsan ma aha dhaqan ahaan Soomaaliga laakiin ninka xabashiga wuu kuu qoslayaa wuu kula sheekaysanayaa laakiin wuu ku naceb yahay wax walba kugu sameynaya qofka markaa haddaa marka soo koobo waxaa jiro caadooyin oo Ethiopianka ama xabashidu dadka ay leeyihiin oo qofka Soomaaliga uu la yaabayo waayo qof walba caaduu leeyahay ka kalena uu la yaabayo waxaa jira wax la yiraahdo habashaas sabay oo caada dhaqameedka xabashida barigaan tagnay dalka habashaas sabay waxa weeyaan waa dhaqanka caadooyinka xabashida waxyaabaha lamid ay aad ku leeyahay waxa ka barigaan tagnay qof dhalinyaro ah oo xaragoonayo waa ceeb Ethiopia yani qofka nin dhal qofka dhalinyarada ma xaragoon karay aaminsan yihiin hadii ku arkaan adigoo maalin walba mayranayo oo qabaysanayo
تاسنو عيب هديك واركان هذا دل درنتي يو ودقون عذر يكاسو ودقينا وراك العربي ونن دل يراه صح مركا مركا ويدي سيدو حكوليهين ماذا قارن مايا ماذا قارن معهن اك سببتا عيبتا ونو توحوي ويتوبي وحكا جيرا سبول نمقا مرتي سبول نمدي ومركا وحالا روا إن لقود بابسو يعني دقنكا مقرتي بكا هدي أنيقو مانتا سو حرقوضو دادكي أولا ما هيستان حرق يدر أي ويا أرد كذا يتبي واتكتي أرد كمشي أكجر وديا بس يعني ده كسيو أردين مركا هو حس ميين إن لنا كميو صبول نمادي ما قرأت أنا يقول هبين كي يقول رسول تجي هذا ربع متي هالك كينا كتجو هذا ربع عرب سكوب فيو أرى شتاء كبا شتاء اللي هذا عرب هذا كم وين يا بنا مركا شتاء أفكم ميين وح كاي كطاي أرى شتاء كبا مبلي متي مكان وحوي سكوب فيو ليهين أنا مرك والله يا بنا مكتئ مرك وشيك دوران قدال وكشيكين دون ما قرتي سومالي دانو يمان النام مرك سيدا ييجو سؤال كان تذكر سومالي دو مرك خلنا تلاقى هذا ودد دون ونحسن تذكر سومالي دو وهي سؤال كان إني هين دد جونا ووحنا أولا ييجا يكسر فرعمان سومالي دو حكى له سؤال كان إني هين دد جيسيالا وكل بيكيني كلا يعني دجال هذا أما سياسة ده أما أركت ده سومالي دو حكى له وقت لما رجل بيت وحكى قرن inu yahay qof jaris ka xora qof aanan libixsan oo hadii lagu yaa war meeshan waa god ama meeshan bahal ba ku jiro ka wardoonay u galaya Soomaal kan Soomaaliga waxa kale lagu tilmaamay inuu yahay een runti qof meesho tagaba jecel inuu umada dhalan rabo meesho tagaba Soomaaligu wuxuu jecel yahay inuu dadka Soomaaliyeeyo dadka hubqaadka nolosha waxa jira dhag Soomaa jiraan waxyaabo dabeecado bulsho salaam wadamo waxa jira aan la ogolayn habeenkii in la socdo Kenya 12 habeen waxa ka dambeeya saad halaf iyo leelada lama ogolo Ethiopia iyo Kenya ba laakiin Soomaalidu way socdaan marka hadaan soo koobo dadka Soomaalidu waa dad la daboolay wanaag googi laakiin xumaantooda maartay ayaa adduunku u wadwadaa waa gartay maadaama ay aad ka soo hadashay dadka Soomaalida ay joog ku nool ee dhaxgalay Ethiopia iyo Kenya ba in سيدي wax ما دام ان اد ka hadashay faqri baan inuu Ethiopia ku jiro Soomaalida ma saameysto ma bedesharita een way bedelin een tusaale baan ku soo qaaday kooban Soomaalidu markii ay ku qaxeen Ethiopia een dagaal baa lagu qaaday waa lagu haatamay mala sanabi wa bariga joogay oo dawladda Ethiopia lafta haysatay malas wuxuu ka gudbay baarlamaanka Ethiopia oo bartamaha magaalada Addis Ababa ku yaala wuxuu yiri Soomaalidu ma ahan dadka aad moodaysaan وأدد الدنيا وطا سو دوويو كيري سومااليدو waxay bedeleen marka aragtida xabashida ama dadka Ethiopianka ninka listro waxa la baalashlaha ama caseya from caseya illa ninka tukanka haysta Soomaalidu waxay geliyeen dhaqaale dadkii guriyaha Ethiopia waxa ka jira guriyo waaweyn oo bangala ah ama gibi wal iskuulada wax isku wada qoflan ninka holgabka ah oo haysto guri 4 qol ah saddex waxa ka geysta Soomaalidu banaanka soo fadhiyo bilow lacag helaya gabadha shaqaalaha dhaqanka xabashida gabadha shaqaalaha guriga ka shaqeysa ama jaariyada loo yaqaano dhaqan ma ahan ama lama ogolo in ay soo gasho guriga ay fadhiyaan yani odaga iyo astaanta guriga iskale Soomaalida heer waxay gaarsiiyeen gabadha shaqaalaha inay cunto wada cunaan xabashida markay aad bay uga carodeen yani qof shaqaala ah ninkii dhamaayo guriga uu kirisnaay Soomaaliga ay lacagta laga sugeeyay iyo waxa uu wax wada cunayo oo gabadha uu shaqeynaysay way qofka Soomaaliga dad iska weydiisay ma aha dhaqankaasi waa la yaabay waxa kale oo la yaabay in la arkay qof Soomaaliya oo tukaan yimaado la lacag maanta ma sito lacag alaab baan u baahanahay oo de $100 $200 Ethiopia waligeed kama dhicin qof Ethiopia qof aamino Soomaaliga wuxuu noqday marka qof la aamino oo wax la gashado guriga markay kirada ka goodo bil laba bilood waa lagu sugayaa waayo waxa loo yeenaad bixinayso la lacag bay imanaysaa ha dhaqamo marka badan oo aan ka sheekeyn doono ayay Soomaalidu ku dul fureen Ethiopia waana tan keentay in marka dambe Ethiopianka waa Ethiopianka waxa hore waxay ahaayeen hal heer ma jiro waxa jiro iyo habqaamso iyo tahamso ba jiro yani qof taajira iyo qof faqeer Soomaa dhaxad ma jirin dhaxad ma jiro labaas bas ay ahaayeen Soomaalidu waxay abuureen dabaqad cusub oo ah in la wada noolaan karo oo ninka taajirka iyo ninka saboolka marka arrimahaas oo dhan waxay bedeleen Ethiopia dadka Ethiopianka waxa noqday dad kala tagay oo maga dambe Tigray oo kala gaar ahaan waxay ka faa'iideen Soomaalida waxay ogaadeen oo kala baalka jaadka liyado Soomaalidu cunto inuu dhiiga furfuro oo waxyaabo badan oo hami iyo aragti Kenya xataa way saameysay dalayaasha Kenya hadda shaqaalaha waa atreer Kenya dhalinyarada xamaalata meel loo buku kaba baalasha gabi ahaantooda imi ku wada qeyilan way waxa amsi Soomaaliga uu qeyilaya
هبين يوم علينا وشغينا يا مكان وحفظروا قاد العقبة كسبها لا يلو عسر هذا بالكسبها أي كسبها واقرتي جيس كأفريقيا ولي يبحوها ما لها أي كسو فرعنتي أما كسو دقين ديمي ديمها أي كسو دقين وحك وحانا وحانا كجرو ديبو كلا دوان سيدي إلا يديتي نبي موسى عيسى إلا يديتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم إن بل إن أقوارن كلا دوان هشها ما دام أنا كهل دين الصومالي ده أوضح شيء لبقى إيست أفريقيا أن هانا ده كمان شيء دكانه وجبان بل كلا دوان هشها دين عدين ته دين تبر كلا يحل لي ووحد وبدان لكن إن يربك سوق هذا لنا الصومالي ده ورد وده الإسلام ده كوي أنت بدان واجه على الصومالي ده دي إسلام ككهر ده الصومالي ده دي ما هيستي حين ده دي ملة أو إله يا مسن أي حين الصومالي هو يقولون جلوه يقولوا الله يو وينو باتشري واحد جلو أمة جلي واحد من الصومالي هو يمسن إنه أب جلو ده كمركا جيس كأفريقيا يبالي كمركا كهذا إنه إثيوبيا ده كهو هيستان دين تأثر ده كسكلي هذا أو بدان إنك سو هاد بيندي وحلي هذا يحيابك على سوق كلين كينيا ده كهو بدان ده ده مسيحيين إسلام بعدين الصومالي ده مركا صدق هذا ودنا هذا كه لنا وده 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 إسلام أو بوحة أو صدق ذاتي مهم لو حا هاي مروا لبا إسلام نمدا جيس كأفريقيا وح هرمود كه الصومالية ده كه مركا أي مسيح نمدا كسر دجربتان أما عوان نمدا كسر بعوان ويس الصوماليوبيين سي أيون نقدان صومالي وإني مسلمان بركة ده بدن أو قومي لا عمارو يتكره أو ملا بدن كيميت أو واحد يلا صوماليوبي سي أي إسلام نقدان بركة صوماليجو مروا البوحوها جار هاي أيوها ونوجر جاري دين تنين وموسى سمردو ونوجر جارني دين تنين بعيسى ونوجر جارني تاريخ بدن بعشرة أولوك ينقو أصلا أنبياء بدن بدلوك ينقو أصلا دجال بدن وحاكد عين دجال دي ميديا كد عين سمردو جار البوحها هاي دبلو قتيرسلو نبي الله داود عليه السلام زبور دين تزبور ودي ما هاد كتبت أقول ريا سمردو غيب وين بكا هاين بركة دين تبركة لقها اللي سمردو يجو مروا البوحها هالكاسي دي ودمان كلا دي توبي كينيا وادد انت بدن حدد كينيا ان جون ودارتي وادد البحا حدنا دين دي وي كخريين لكن ايتوبيا سدا ما ايتوبيا ددكا انت بدن وحد بودا انيسن البح نمدا نلوشا انت بدن انيسن جيرين لكن اي جيران ديمها يا ددكا هيستو هيساسكا ددكا ليادو بادرياشيو يي ان بودين اني او عاداديان ددكا سيدي وقتيادي هوره او كلا marka diintu waa wax ballaaran oo waliba waxa ku dhex jiro dhacdooyin iyo arrimo badan iyo duulaano badan oo ka sheekeyn doona waa gartay ugu dambeyn barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan ku soconaa ee daawadayaal waxa naga daawan kartaan irotv.com iyo social media ugu dambeyn Soomaalidu Soomaalnimadii ma soo cishay kartaa maadaama aan aragno siiq badan ay ku siiqayso East Africa ee aad u gashay masan noqon doontaa dhulkii hore ee Soomaalida meelaha kale ku magacaaban waan anigu shakhsiyan waxaan qabaa Soomaalnimada inay soo noolaan doonto soo noqon doonto waliba waxa kale aad aan ugu faraxsanahay oo aan ku aan ogaahay Soomaalnimada waxay maalintii noqon doontaa wax la sheegto oo lagu faano oo Yurubiyaanka cadaanka xataa cadaanka loo qaxay aanu u tagnay inay maalin dhow isku diri doono marka ay Soomaali dhaqaalaha yani khayraadka gudaha ku jira badda iyo bariga la soo saaro oo midoban in Soomaalinimada ay kor u kacdo waayo saboolnimada waxay sababtaa in qofka uu dowladnimada diido laakiin dadka marka qani noqdaan oo dhargaan waxay jeclaadaan nabadda iyo nuruurada dadka geeska Afrika hadda qofka wuxuu ku qasban yahay inuu af Soomaali barto si uu u helo nolol maalmeedkiisa qofka Soomaaliga ah marka waa qof awoodo inuu dowladnimo iyo qaranimada dhiso awoodana inuu wax burburiyo marka dadka noocaas wax u baahan yihiin dadka in dheer garadka waa haldoorka oo wanaagsan inta la xulo in dadka la jiheeyo Soomaalidu waa dad israaci karta intii goore dagaalada Abasiiniinta ee marreer galbeedka aan ku jabinayba waxaanu ku jabinay midnimo ahayd Soomaaligu marka waligiina way yartahay in uu gacan ka helo shisheeyo iyagaas ku tashan jiray marka Soomaaligu wuu awoodaa intuu midowba inuu meel walba qabsado sababta ugu badan ee loola dagaalamay Soomaalida ee xaalana go'doonka ugu qoday waxa weeye cudurka Soomaalinimada iyo aragtida ee soo noqon inay soo noqon waagaa hadaan Soomaalina hay waa inaan arintaa u baabadigno waa gartay daawadayaal midnimada Soomaalinimada waa muhiim taa hal loo ogaado ee daawadayaal inta soo soo gabagabeenayna barnaamijkeena maanta aan kaga hadlaynay in in geeska Afrika iyo dhaqamada iyo habka ay u kala duwan yihiin waa barnaamijkii Abroad Show oo maalmo badan soo gudbinaynay waxaad kaloo nagala socon kartaan irotv.com Facebook X ka Instagram ka TikTok ka dhammaan waad nagala socon kartaan in aniga iyo saxafiyad Drone inta ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka lama mid ah waxaan idin leenahay maalinta idin wanaagsanaato